warar dheeraada ayaa waxaa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa al-shabaab ku dhex maray deegaanka Dainunay ee gobolka Bay iyadoo sidoo kale la soo warinayo saraakiilka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen dhinaca kale al-shabaab ayaa sheegtay weerar ay ku dileen guddoomiyihii hore ee quuqaan ee gobolka Jubada Hoose warsoosaareena maxamed abuukar dabaasha ayaa dhammaystiray ururka al-shabaab ayaa dagaal qorshaysana waxay ku qaadeen deegaanka Dainuna ee gobolka Bay wuxuuna ahaa dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa koonfur galbeed iyo al-shabaab dagaalka waxa uu qaatay wax ka badan ilaa 35 daqiiqo sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo waliba mas-uuliyiinta koonfur galbeed dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah al-shabaab weerar qorshaysana ay ku qaadeen deegaanka Dainuna oo halkaas saldhig militari ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya dadka deegaanka qaarkood waxay noo sheegeen in la maqlay dhawaaqa xulus ee madaafiic ah iyo waliba rasaas teltela dhinacyada iswadaarsanayeen al-shabaab waxay ku baahiyeen baraha internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi iyo in deegaanka Dainuna ay weerar ay ku qaadeen walow al-shabaab ay sheegteen inay ku dileen saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan warar madax bannaan iyo xogaan heln ayaa waxay sheegeen taliyaha qaybta waa abaanduulaha qaybta lixdanaad ee gaashaale maxamed isaaq oo ka mid ah saraakiishii ku soo dhaawacantay weerarkaas isagoo dhaawaca loo soo qaaday magaalada muqdisho hase yeeshee intuusan soo gaarin muqdisho la sheegay in diyaaraddu ku dhintay abaanduulihii qaybta lixdanaad ururka sideedaad gaashaale maxamed isaaq oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay sida ay noo xaqiijiyeen ilaha xogogaal oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed al-shabaab sawir ay ku qoreen baraha warkooda ku faafiya waxay ku sheegeen in saldhigga ay la wareegeen halkaana ay ka qaateen hub gaadiid dagaal sidoo kalena askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen kuwan ay nolosha ku qabteen dad goobjoogyaal oo ku sugan deegaanka Dainuna waxay risaalo u sheegeen in al-shabaab ay gudaha u galeen xerada sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen saarad military inkastoo cadaadada sanadaas aan la ogeyn dhinaca kale isla al-shabaab waxa ay sheegteen inay dileen guddoomiyihii deegaanka quuqaani ee gobolka Jubada Hoose al-shabaab waxa ay sheegteen weerar qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka quuqaani ee gobolka Jubada Hoose ay ku dileen guddoomiyihii hore ee deegaankaas kaasoo magaciisa lagu soo koobay maxamed bile weerarkan waxaa la sheegay in lagu qaaday hoyga uu ka deganaa deegaankaasi guddoomiyihii hore ee degmada waa deegaanka quuqaani dagaal kooban halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in al-shabaab ay u suurto gashay in guriga guddoomiyihii hore ay galaan halkaan ay ku toogtaan al-shabaab sidoo kale waxaa sheegteen inay suurto gashay in nolosha ay ku qabtaan qaar ka mid ilaalada guddoomiyihii hore ee deegaankaas kuwaas oo sheegeen inay gacanta ku hayaan sidoo kale waxaa la soo sheegay in halkaas iska horimaad kooban oo ka dhacay kadib ciidamada AMISOM garan kuba Kenya ay soo gaareen deegaankaasi iyo waliba ciidamada Jubaland howlgalna ay ka wadaan kasoo kow sheegashada al-shabaab ma jirto ila xaqiijinaya oo ku saabsan dhacdada ka dhacday deegaanka quuqaani in guddoomiyihii halkaasi ku qaarijeen saraakiisha maamulka Jubaland oo la xiriira ayaa dhammaantood badiyay in faahfaahin badan ay ka bixiyaan weerarkii maanta halkaasi ka dhacay al-shabaab ayaa u muuqda kuwa kordhinaya weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta amartay in si deg deg ah loo sii daayo wariyaha Abuja kadib markii lagu waayay wax dambi ah iyadoo wariyahan dowladda Soomaaliya uu xirnaa muddo bilooyin ah Cali Xasan Cali oo ka qayb galay ayaa faahfaahinaya warkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalab sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay go'aan ku gaartay in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja oo muddo dhowr bilood ah si sharci darro ah ugu xirnaa dowladda Soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalab sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuuti oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in baaris dheer kadib wariye Abuja lagu waayay dembigii lagu eedeeyay isaga oo amray in xabsiga laga sii daayo bismillah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur abuja 72 jir ah ina jamiilo cali maxamuud ku dhashay xamar kaasoo xafiiska xeeraaninta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab iyo in uu dilay marxuumad baxsanay cabdulla boolay dilkaas oo ka dhacay degmada boondheere gobolka banaadir taariikh 6/3/2019 maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eeda loo haystay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur wuxuuna ku jawaabay ma gelin dood dheer kadib
maxkamaddu markii ay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraarinta ciidamada qalabka sida marka ay maxkamaddu dhagaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur uu galay eedda loo jeediyey marka ay dhagaysatay maxkamaddu gabagabada qareenada difaacayay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwada waxaa soo ifbaxay in maxamed cabdiwahaab nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad baxsanay cabdulla boolay isla markaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tallaab ku habboon oo sharciga waafaqsan wariye abuuja iyo aabihiisa ayaa soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda ee ku amartay in lagu sii daayo iyaga oo sheegay in maxkamadda ciidamada ee xukun cadaalada hagoysay waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iridi maxkamadda ciidamada qalabka sida soomaaliya kaas oo u dhacay si cadaalada waxaan leeyahay adoo maasantihiin markasta cadaaladan sareysa maasantihiin bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa horta marka hore guud ahaan waa umahadnaqaa waayo waxaan ka aragnay oo isha aan saarnay ama goobjooga aan ka ahayn waxay ahayd in arrinta ay hoos u daadegaan si cadaalad ahna ay go'aan uga gaaraan kadib markii ay arkeen dulanka iyo xuqdiga sharci daro ee lagu haystay maxamed cabdiwahaab nuur abuuja daahir carbi oo ka mid ahaa qareenadii u doodayay wariye maxamed cabdiwahaab nuur abuuja ayaa soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wariyaasha soomaaliya lagu xushmeeyo shaqadooda waxaan rabnaa saxaafaddu waxay saldhig u tahay dowlad wanaagsan waxay saldhig u tahay dimuqraadiyadda dowlad wanaagsan ma jiri karto haddii aanay jirin saxaafad xor ah oo sheegayso wixii ay aragto iyo wixii ay maqasho iyo xaqaa'iqa loo gudbiyo bulshada sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa cid kasta in saxaafadda xor laga dhigo oo aan la caburin agaasimiyaal warbaahin wariyayaal iyo qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda soomaaliyeed ayaa goobjoog ka ahaa maxkamadda kuwaas oo muddada uu xirnaa wariye abuuja u doodayay islamarkaana sheegay in uu si sharci daro ah ku xiran yahay xogayaha ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee s j s cabdulla axmed muumin ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada ay tahay mid cadaalad sameynaysa waxa uuna u mahad celiyey qareenadii u dooday wariyaha sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay abuuja maanta waa xur allaahu akbar ayaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filaynay waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga dad badan oo soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday dhegaysigii maxkamadda oo markii ugu horreysay dad shacaba la ogolaado anigu aan goobjoog u ahaa isniintii aan ka qayb galay sidii aan ka arkay kamaana filaynin in maxkamaddu sidaas ay ugu shaqayso xogayaha ururka warbaahinta soomaaliyeed ee soma maxamed cabdiwahaab cabdullaahi ayaa sheegay dhankiisa in markii ay u doodayeen wariye abuuja dad badan ay cabsi muujinayeen ha yeeshee dhabar adeeg ay sameeyeen kadib ay ku guulaysteen inuu cadaalad helo abuuja waxaan soo daba taagnayn muddo ka badan lix bil ku dhow intaas soomaalida iyo adduunka oo dhan qaar ka mida way nala yaabanaayeen maxaa yeelay dadka dhan waxay lahaayeen inka adaba socotiin maxaa waayey waxay ka cabsanaayeen maxkamadda gobolka maxkamadda ciidamada qalabka sida qof la keenay inuusan dib dib soo laabanaynin sidaa daraaddeed waxaan leenahay runtii waxay aheeday muddo adag waxay ahayd muddo loo kala haray waxay ahayd muddo dadka intiisa badan ay cabsadeen oo ayna dhahayeen see ugu doodaysii ninkaas waxaan leenahay marka ummadda soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay maxamed cabdiwahaab cabdullaahi xoghayaha ururka warbaahinta soomaaliyeed ee soma waxa uu u dambeeyey warka wariyaheena cali xasan cali
Diktoreysa Xaawa Cabdi oo arrimaha samafalka ah aan ku ahayd Soomaalida dhexdeeda marka la joogo sanadihii la soo dhaafay ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay geerida Diktoreysada. Cabdiqaadir Jakarta ayaa dhameystiray. Allaha u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku geeriyootay Diktoreysa Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd dhaqaatiirta waaweyn ee Soomaaliya. Kadib xanuun la sheegay inuu kusoo booday, Diktoreysa Xaawa Cabdi ayaa muddo ka badan ama muddo badan kasoo shaqaynaysay arrimaha caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyo adag oo dalka Soomaaliya ay ka jireen xaalad aad u daran oo ay fudeen in la shaqeeyo. Waxa ayna haatan xarumo caafimaad ama xarun caafimaad ku maleheed deegaanka loogu magac daray Xaawa Cabdi ee dalaadka magaalada Muqdisho ku yaala. Dad badan ayaa ka tacsiyay geerida Diktoreysa Xaawa Cabdi, waxaana ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Diktoreysa Xaawa Cabdi ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo baal dahab ah ka jirtay taariikhda Soomaaliya, islamarkaana lagu xasuusan doono adeegyadii samafal iyo caafimaad ay u fidin jirtay dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya xilliyo adag. Diktoreysa Xaawa Cabdi waxay xarun caafimaad oo hooyo dhallaanka ka hirgelisay dowladka magaalada Muqdisho, taas oo si bilaash ah loogu daryeelo hooyooyinkii weliba dhallaanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah xanuunka iyo murugada ula qaybsanaysaa qoyska iyo ehelada ay ka baxday marxuumadda, waxayna Alla subxaana wa tacaala uga baryaysaa inuu jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ayaa lagu yiri war saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa aada uga naxay islamarkaana ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Diktoreysa Xaawa Cabdi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala gudaha dalkeena Soomaaliya. Shukri Cabi Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan la gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay deegaanada qaar ee ka mid ah degmooyinka dalka. Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka, ayaana sheegay in la joogo waqtigii uu muuqan lahaa doorka ay hay-adaha gargaarka ku leeyihiin badbaadinta nolosha dadka. Jaraa'ida uu maanta wasiirku ku qabtay xafiiskiisa ayuuna ku faahfaahiyey xaaladaha fatahaadaha ee saameeyey deegaanada qaar ee dalka. Wasiirka waxa uu ka hadlay saameynta gaar ahaan roobabka ay ku yeesheen degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Roobka xilligan xagaaga ah oo aada u batay, si gaar ahna ugu batay koonfurta dalka, ayaa sababay inay butaacaan ama fatahaan qeybo ka mid ah oo dalka ka mid ah, waxaana taasi ay sababtay inay timaado xaalad bini-aadannimo iyo barakac baahsan oo ay sameeyeen dadka ku nool meelaha ay halista ka dhacday. Gobollada saameynta ugu badan gaadhay waxaa ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Banaadir iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbooyinka, ayuu yiri Xamse Saciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan xaaladaha soo cusboonaaday, wuxuuna tilmaamay in dadka barakacay ay qabaan baahiyo kala duwan ay isugu jira dhinaca cunnada iyo hoyga. Mar haddii xaaladda sidaasi tahay, waxay hay-adaha gargaarka ee dalka ka howlgala farayaa inay si degdeg ah ay gargaar ula gaaraan meelaha dhibaatada ka dhacday sida Afgooye iyo Balcad. Dadka ka barakacay waxay qabaan baahiyaha aasaasiga ah sida cunnada, hoyga iyo dabo. Wasaarad ahaanna waan diyaarsannahay, sidoo kale ayaan ka codsanaynaa hay-adaha si firfircoon shaqadooda gargaar inay u gutaan, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay halis cusub oo kusoo biirtay diiwaanka musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya.
مدن حمزة وحاو شيغي إن دبيلها oo ku cusub Soomaaliya ay u muuqdaan kuwa isa soo taraya isagoo si gaar ahna bulshada kalumeysatada ah uga codsaday inay ka feejignaadaan dabeylaha xagaaga ah ee inta badan xilliyada oo kale ka dhaca xeebaha dalka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa ah wasaarad u xilsaaran ka hortaga yareynta iyo maareynta musiibooyinka waxaana wasaaraddu hadda hoola baaxad leh oo looga gol leeyahay wax ka qabashada halisyada ka jira dalka. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixinno sheegaya in ciidamada Soomaaliya ay geeneyso dalkaasi Liibiya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah jeneraalka fallaagada ee Khaliifa Haftar. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yilmaz oo wareysi gaara siinaya wakaaladda wararka ee Anadolu Agency waxa uu sheegay inaysan jirin in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka codsatay ama weydiisatay ciidan la geeyo dalkaasi Liibiya si kuwa Turkiga ay u baritaaraan. Waxa uu intaas uu ku daray in wararka ay faafinayaan dalal cadow ku ah Turkiga baraha bulshada Soomaaliya waa kuwa aada u xoogan, waxaan ku aragnaa dadaallo ay dalal kale qaarkood ay ka wadaan oo ay dantooda ku fulinayaan. Waxaan ku aragnaa arrintan inay tahay olole qorshaysan. Wararkan ma aha kuwa run ah, waa kuwa been abuur ah, ma jiraan dhammaantood sheegashooyinkaas wax ka jira, ayuu yiri Maxamed Yilmaz. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u beenisay in ciidamada Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan dagaalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda xilhayn waa xukuumadda kalsoonida lagala laabtay ee Axmed Ciise Cawan waxa uu sheegay in gabi ahaanba uusan jirin qorshe ay ciidamada ugu dirayaan dalkaasi Liibiya isla markaana uusan jirin wadahadal arrintaasi oo la xiriira inuu dhex maray labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa horey Liibiya waxa ay u geysay ciidamo Siriyaan ah oo la dagaalama dowladda dalkaasi ee dagaalka kula jira waa dagaal oogaha weyn ee Khaliifa Haftar. Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada Beirut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan ayaa sheegaya in ay sii kordhayaan tirada dadka dhimashada ah ay kasoo gaaraysa qaraxyadii isxigxigay ee xoogganaa ee laga maqlay aagga dekedda magaalada Beirut ee waddanka Lubnaan. Waxaa la soo warinayaa ilaa iyo 100 qofood in dhimashadu kor ay u dhaaftay iyadoo suuragal ay tahay in ay sii kordhaan sababo la xiriira dhaawacyada kumanaanka ah oo qaarkood ay halis ku jiraan xaaladooda caafimaad. Waxaa socda weli baaritaano lagu sameynayo daaraha burburay hoostooda iyadoo la rumaysan yahay in dadyooga reer Lubnaan qaarkood halkaas ay ku hoos jiraan.